daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa weli biyihii fatahaadda ee degmada Afgooye, gaar ahaan undayriista locationkeeda. waxaana sii rabnaa hadduu ilaahay ka dhalnoqdo xaafadda ay jiray iyo locationkeeda inaan kasoo duubno muuqaal, markaas aan ugu talagalno bulshada inaan wax ku tusno insha allah nala socda. daawadayaal, waxaan u gudbi rabnaa sidaad arkaysaan waxaan isku dayaynaa daawadayaal, waxaan u soconnaa xaafadda ay jire. waxaan rabnaa muuqaal inaan kasoo tabinno hadduu ilaahay karaal noqdo, ilaahay uusan noo diidin insha allah. waxaan isku dayaynaa intii karaankeena intaan markaas soo duubno daawadayaasheena qaaliga ee ku xiran channelka Afgooye Media Show inoo la socda insha allah. waxaan barnaamijkan aan usoo diyaarinayna markaas aan usoo bandhigayna, waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan macluumaadkii soo kordho si aad idinkana ula socotaan meel kastoo daafaa caalamka aad kaga nooshihiin. waxaan rabnaa insha allah hadduu ilaahay karaal noqdo in aad mar walba ducada aad ku soo kaalmaysaan dadweynaha reer Afgooye ee ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. insha allah waxaan hadda ku sugannahay suuqeerihii caadi u galeen markaan waa ujeedaan saqafka biyaha way dhaafeen, ciyaalka meesha ay taagan yihiin. macluumaadka ugu dambeeyey ee maanta aan soo diyaarino oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha, waxaan isku dayaynaa intaan inka badan inaan soo bandhigno insha allah ina la socda. waa ujeeda meesha aan soo dhaafno waa suuqeerihii meeshii bundayriista laga soo degayay, sida muuqaalada korey aa ku aragteen. haddana waxaan usii gudbaynaa xaafadda ay tiri insha allah nala socda. waa suuqeerihii biyaha dhexdooda lagu ganacsanayaa xaaladda siday tahay. waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalo ka duwan aan soo duubno. hadda waxaan dhex taagannaa suuqeerihii fintakune October ama 22-ka October sidaa u taqaanaan insha allah. biyaha intay taagan yihiin meeshaanay ku egyihiin, muuqaalka xiga insha allah nala socda. daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. waxaan hadda ku sugannahay xaafadda ay tire. sida aad u jeedaan muuqaalkan waxa waaye xaafadihii markaas biyaha ay saameeyeen iyo sidii markaa xaaladooda ay tahay inaan markaa ku ogaana ugu talagalay. haddii aan nahay team Afgooye Media Show, waxaan jecelnahay in aan marba muuqaalka ka duwan aan idiin soo bandhigno. meeshaan waa god oo weyn waa weli weli waxaan ku dhex jirnaa ya daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafaddii ay jire. sida idiin muuqato biyaha meeshay marayaan iyo sida xaaladdu ay tahay, waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalkan waad arkaysaan xaaladda meesha ay marayso. masjidkan waa masjidkii ay tire. masjidkan waa masjidkii ay tire. biyaha inta ay u joogaan waad arkaysaan. waxaan ugu talagalnay inaad muuqaalkaana la wadaagtaan si macluumaadka aan meeshaan soo gelinay ee Afgooye Media Show oo aad markaas ugu qayb qaadataan. ilaaha mahadaas iskale, alxamdulilah. biyaha waa ujeedaan meesha ay u marayaan guriga ama markaas mashaajidka idiin muuqdo. masjidkan waxaa la yidhahdaa masjidka Mukhtaar, wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda ay tire. waxaad ka dheehan kartaa guriga ka dambeeyo intay biyaha u jiraan.
waa u jeedaan sida kan albaabkiisa meesha biyaha u joogaan. Meeshaan lama geli karo. Hadda waxaan saarannahay annaga meel mitir kubba ah ama markaas guri qabi ee korkiisa. Alxamdulilaah galay wiilkan sidaa u jeedin meeshu biyaha ay u hayaan. Istaag meeshaag istaag bal. Waa u jeedaan meesha biyaha u hayaan. Waa cabirka markaas aan ku qaadan karno qofka. Annaga aad noo jeedid meeshaan waa soo gudubnay laakiin waxaan ku soo gudubnay guryo qabiye ah dushoodan soo marnay. Waxaan isku dayaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Xaafadda aan joogno waa xaafadda Aytire. Waad u jeedaan waxaan ku sugannahay xaafadda Aytire. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan niisoo tabayno muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan haddii aan nahay Team Afgooye Media Show. Waxaan samaynaa maalin dhaaf ayaan waxaan u samaynaa inaan markaas xaafadihii wixii isbedelay aan ku soo kontroolno si biyihii hadday noqdeen iyo hadday markaas soo zaa'ideen aan ku kala ogaano. Xaafaddan Aytire muuqaal hore waa ka samaynay laakiin meelahan ma soo gaarin. Maanta waxaan isdhaahnay bal xaafadihii Aytire sidee xaaladoodu tahay soo indhe indheeya bulshadana la wadaaga si ay markaas xaaladda ay markaas xaafadda ku sugan tahay ay nala arkaan. Daawadayaal haddii aad nagu cusub tahay fadlan fiidiyo ahaan noo sii sheer garay oo subscribe noo dheh liketana noo saar adigoo mahadsan intii hore noo siisay oo hore noola joogtiin aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay weli waxaan ku dhex jirnaa fatahaadii webiga degmada Afgooye nala socda insha allah. Meesha aad u jeedaana kor saarannahay oo markaa waxaan isleenahay meesha keliya oo markaas aan kaga gaarsan karna biyaha laakiin intaan meeshaan lasoo korin ka hor waxaa u dhexeeya biyo lasoo dhex maraya godad waaweyna ku yaalo. Waad u jeedaan xaafaddan waa xaafaddii Aytire waa kan. Meeshaan musii gudbi karna biyahan way socdaan. Xaafadahan dhan waa laga guuri waa xaafad dadkeeda ee ka barakaceen. Waa kan sidaad arkaysiin insha allah. Waxaan isku dayaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Waa u jeedaan xaafadahan dhan waa xaafadii laga guri. Annaga gudaha uma geli karna laakiin waxaan isku dayaynaa inaan markaas muuqaalo ka soo tabino. Waa kan waa degmada Afgooye gaar ahaan xaafadda Aytire. Xaafaddan waa u jeedaan xaafadahan dhan waa xaafadii laga qaxay ilaa gadaashaas oo dhan waa laga wada qaxay. Wax jooga ma laha. Boosaneeradii biyaha ka buuxsamay way didilaaceen. Meeshaan hadda idin muuqato oo derbigaas oo idin muuqato waxaa ka jeexan god weyn oo qofka laqayo. Markaad korkeeda istaagtid waa dareemaysaa waa meel mugdi ah iyada dhan oo madow ah. Marka waxaad dareemaysaa meeshaas inay markaa tahay meel halis ah. Waxaan isku daynaa marka inaan gidaarada ama meelaha gaar oo dhagaxa aan ku socono. Ilaahay hana mootiye anaga naftirkeena khatar aan ku dhex jirnaa. Intaasna waxaan leenahay bulshadiina markaas la wadaaga muuqaalada ku soo kordha webiga fatahaadda degmada Afgooye. Insha allah waxaan isku dayaynaa inaan intaan kasii badino muuqaalka waa sii soconaynaa. Ujeedaan biyahan hadda way socdaan meeshay ka butaacayaan waa ujeedin intay ka imaanayaan. Waxayna usii socdaan dhanka iyo mashaayidka iyo xaafadihii ka dambeeyo. Waa kaas. Intoo keliya ma aha biyaha socodkooda meelo badan ay ka socdaan laakiin hadda inta hadda isheena ay qabatay waa kan. Hadda fiiri waad dareemaysaa waxbaa dhex socdo waxbaa daadayo. Sidaad arkaysaan xaafadahan dhan waa xaafadihii markaas laga guuray. Derbigan waa dumay. Gurigan waa ujeedeen annaga gudaha uma sii gudbi karno gudahan. Gurigan waa kan daaqadiisa intay biyaha u jiraan waa guryaha laga qaxay. Gudihiisoo dhan biyaha degan waa idin muuqataa. Sidaad arkaysaan haddaan Team Afgooye Media Show nahay waxaan isku dayaynaa mar walba inaan niisoo gudbino muuqaal muuqaalada ka duwan si aad idinkana nala wadaagtaan oo aad nagala qayb qaadataan macluumaadka ku soo kordho webiga degmada Afgooye. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh aad waqtiga inoo siisaan ood barnaamij walbaan soo gelina aad nagala qayb qaadataan. Mar walbana waxaan idin leenahay fiidiyaha sheer ku sii qabta oo subscribe noo saara inta nagu cusub.
intii hore u joogtiin waxaan leenahay la garaya fiidiyaha aad aad uga mahadsantiin, waa sii wadaynaa filim. Haddana waxaan usii gudbi rabnaa biyihii dhankii kale oo hadaaya aan ka soo degnay. Sidaad arkaysiin, cabir in lagu socdo mooye macnaha halis waaye. Insha allah ilaahay annagana sharta ha naga qabto, ilaahay waxa waaye kheyr ha noogu bedelo kheyraadkan ilaahay na siiyey. Meesha aan nii sheegaa waa meeshaan madowga ah, meeshaan khatarteeday leedahay, waa meel khatar ah sida annaga noo muuqato. Waxaan ku soconaa gidaarkii. Hadda waxaan biyaha dhinac ugu soo bixi rabnaa. Gurigan aa u jeedaan boosanerkiisii waa dumay, waa kan biyaha ku socdo. Boosanerku waa go'ay, gurigan hadda guriga aan dushiisa soo duubayna aad waa laga maqan yahay. Dadkii naftooda iskala baqeen, iskala baxsadeen. Dhankan kalena waa dhankii bundayriista aadaysi ee ay tiree waddadii oo ka imaanaysa bundayriista iyo suuqiiraha. Dhankan waa dhankii mashaayidka hadda aan soo duubaynay jidkii loo marayay. Waa u jeedaan geedkii xataa biyaha dumiyey ama aajibiyey. Alxamdulilaahi ilaahay mahadiisu waaye. Insha allah waxaan ku dadaalaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Maanta waxaan joognaa xaafadda ay tire. Waxaan ku xiji doonnaa insha allah hadduu ilaahay karaan noqdo inaan tagno ama aan booqano xaafadda kale ee Damaley ilaa iyo Baalguri. Inta markaas ka gaarno haddiiba ay noo suurogasho insha allah muuqaalkan iyo muuqaalo ka duwan waxaad ka daawan doontaan afgu iyo media show. Gudaha uma sii gudbi karno inta aan nii soo tabaynaa nigu filan.